madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi Yuuf dibalaadun oo hoggaaminaya maalintii labaad waxay ku sugan yihiin magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaana madaxweynaha Soomaaliland si rasmi ah maanta xariga uga jaray garoonka kubadda cagta ee Lamsey Stadium ee magaalada Burco muddooyinkii ugu dambeeyay ku socotay dib u habeyn iyo casriyeyn lagu dhigay rooga cagaaran xariga jiritaanka garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco ayaa waxa uu goorintii baalkaasi hadalka ka soo jeeday isla markaana faahfaahin ka bixiyay waxqabadkani dhameystirmay ee garoonka kubadda cagta ee Burco wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale tooyisuduhu wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer kuwaas oo xukuumadda Soomaaliland uga mahadceliyay dayactirkan ay ku sameysay garoonka kubadda cagta ee Burco inaan madaxweynaha qaranka uga mahadnaqno ballanqaadkii uu inoo ballanqaaday ee ahaa inuu garoonka inoo dhammaystiri doono hadday roob tahay iyo hadday extension tahayba mudane madaxweyne maanta indhahaagaad ku aragtaa garoonkii oo dhammaaday ballanqaadkaagii aad noo fulisay haddaanu nahay reer Togdheer dhalinyaro iyo waayeel iyo maamulba waa kaaga mahadnaqaynaa runtii garoonkan roogiisu waxaa 170,000 170,000 baa la bixiyey 200,000 waxaa lagu soo dhiiray dhismihii 6,000 waxaa lagu dhigay isla rooga laftiisa lacagta gashay waa $300,000 kusoo dhawow maanta waynu u furaynaa wuu dhammaystiran yahay dhismihii dambe lacagtii dambe ku dartay waa intaa iyo ogolaalkaa iyo taarka lagu wareejiyey iyo dhismaha intaa dambe lagu sameeyey aad iyo aad buu dhammaystiran yahay dhammaantood waan uga mahadnaqayaa maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan waa maalin farxad leh waa maalin runtii farxad u leh dhalinyarada reer Togdheer maanta stadiumka quruxda badan ee loo dhisay ilaahay baa mahad leh waxaynu ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiirka ciyaaraha iyo bahdiisa oo dhan oo isugu tegay barasaabkii meyarka iyo xildhibaanada ka shaqeeyey dhalinyarada maanta soo koraysa waxaan leeyahay marka aad kubadda ciyaaraysaan mar walood kubadda ciyaaraysaan waxaad xasuusnaataanaa geed beertaan dhirta inaad beertaan xasuusnaada oo dadka u sheega oo idinku waxaad tihiin jiilkii soo koreeyey qoriga loo dhiibaye ina xaaji qoriga idiin dhiibaysaa waxa weeye ina xaaji bandare qoriga idiin dhiibaysaa waxa weeye dhirta ilaashada deegaankana ilaashada madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo xariga jirka garoonka kubadda cagta ee Burco ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay inuu ku faraxsan yahay inuu dhameystirmo garoonka kubadda cagta waxaana uu rajo fiican iyo guul u rajeeyay dhalinyarada kubadda cagta oo uu dardaaran u diray garoonka laa dhismay waa qurux badan yahay insha Allah horumar ciyaar uu keeni doono ciyaartoygee dhalinyarada mid baa ka doonaya ciyaaraha marka la ciyaaro maanta caalamka waxa magaca soo hooya waa ciyaartoyga اعتراف راي كو عشان ولا شيء سياسي تدور ولا على راي يلا عند الدوري اللي هيجري ما يفرح انت هيجري قوقف انا ما يخاف سوما ما يفرح ارض عايز كو على راي بلكو راه دين يا لو 10 اما الا 15 من او عيارته كبد عيار او سمال لاند وعلى قالوا ميل بوم وحنا عاد في عنا انا و عياره دد فصودنا ورتاك سوال ما يكون هذا اثرتك marka ciyaartoyga dhowrta waajib baa saarane kubada waa ku daaliyo waan gool badan yahay waxa laga doonayaa inaad gaarsiiso heer caalami ayaan ka filaynaa walaal ka doonayaa midna waan ka doonayaa qoladina la yarada dhaqanka imka aan ku jirro ee xaafad xaafada inaad baabisa hadii kala ciyaartoyga qomaysan meel la gaari miisa geesta kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Yuuftiisana ayaa waxay kormeer ku tageen xarunta dawladda hoose ee degmada Burco ay waqti xaadirkani ka socdaan dhismayaal kala duwanee sidoo kale ta madaxweynaha ayaa waxa uu dhindhin iyo kormeer ku tagay xarunta ciidanka qaranka Soomaaliland ee magaalada Burco halkaas oo laga hirgeliyay dhismayaal kala duwan ugu dambeyntiina madaxweynuhu waxa uu xaliga si rasmi ah maanta uga jiray isbitaal ay yeelan doonaan ciidanka booliska gobolka Togdheer oo laga hirgeliyay gudaha xarunta qaybta booliska ee magaalada Burco waana halkaas faahfaahin ku siiyay madaxweynaha Soomaaliland tiriyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer isbitaal bay ka hirgeliyeen niman booliska kala shaqeeya oo xalay warbixintayda ku jirtay oo kamida booliska kamida oo saraakiil ah oo hal injineer iyo laba dhaqtar oo aanu habeen barka soo toosino marka dhaawac gaadho ama dhibaato gaadho ciidanka booliska oo aan iyo aad iyo aad aan ugu mahadcelinayo iyadana waad malay eegaysaa waxa hadda dhammaaday ee waarkii iyo farmasiigii u dhamaystirnaa imikana waxay gacanta ka qaadeen laabkii oo u baahan in la qalabeeyo waana nala arki doontaa ee aad iyo aad baad u mahadsan tahay insha allahu bismillaahi aad baan ugu faraxsanahay codsigaygii haddii aad tixgeliseen aad baan ugu faraxsanahay wa khaalid bakiili cadnaan ismaaciil ducaale wararka fogaan aragga xorta star tv burco